agaasimaha telefishinka qaranka soomaaliya liiba aan cabdi caali ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu howlo u joogay waddanka Finland. Madasha Talakeen Forum oo ah madal ay isku xog wareystaan islamarkaana ku kala tala qaataan dadka soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan soo dhaweyn islamarkaana su'aalo weydiin ku casuuntay agaasimaha telefishinka qaranka soomaaliya liiban. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Helsinki isla markaana ka ag dhow xirfadda saxaafadda ayaa waxa ay su'aalo qusaya saxaafadda weydiiyeen agaasimaha telefishinka. Kulanka kadibna wareysi gaar ah waxa uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya xafiiskiisa waddanka Finland. Isla markaana wareysigaasi waxa uu uga hadlayaa guud ahaan socdaalkiisa iyo xaaladda telefishinka qaranka. Waxaa maanta nala jooga maalmahan dhan nala joogay oo ururka saxafiyiinta Finnishku ay Finland ku casuumeen iyo hay-adda horumarinta warbaahinta FIKES VSTNTKHUSAT iyo agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Liban Cabdi Cali. Sanadkiiba mar la casuumi jiray hoggaanka SNTV maadaama ay wada shaqeeyaan tababaro dhinaca tababarka iyo dhisidda tayada warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan tan dowliga ahna ay dowladda Finnishka gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda maadaama ay gacan ka siiso. Wuxuu u joogaa safar waxbarasho iyo mid lagu horumarinayo wada shaqeynta. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad wixii su-aalaha waa noo furan yihiin. Anigana waxaan ku hadlaa madasha Talakeen, Maxamed Ibraahim waa joogaa, Sharma Arki waa joogaa, waa la wada joogaa. Marka soo dhowow. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف أنبياء الله والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد وما سنته عبدي وما سنته دمانتين سلام قالئة وحشمد وكالقع الوكجير ويقدوما مركوري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحان آد وفرح سنة هاي إماتين كنودن كان فنلان و Soomaalida ku nool ay ugu sheegay inay u dhaxeyso 15,000 18,000 ilaa 20,000 maaragtay si fiican dad walaalo ah oo saaxiibo ah oo maaragtay kala duwan ay ugu soo dhaweeyeen marka laga yimaado dawladda iyo hay'adaha warbaahinta oo waddankan oo aan marti u ahay. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa liiban laba su'aalood inaan weydiiyo maadaama uu Finland yimid oo warbaahinta waddankan oo qaranka oo Finland ay casuuntay maalmahan oo warbaahintooda uu aad u dhex joogay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wixii uu ka faa'iiday intii uu inta joogay iyo waxa uu dalka ku celinayo oo inta ka bartay. Labada su'aal kaliya aan rabaa inaan weydiiyo. Waa mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Xuseen Isaaq Maxamed. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa agaasimaha telefishinka Liban. Su-aasha aan rabo ma ahan su-aal inta badan quseysa siyaasadda iyo macnaha waxyaabaha la isku haysto ma ahan, waxa waaye su-aal quseyso dhaqanka Soomaalida. Waddan walba macnaha waxa waaye waxaa laga ilaaliyaa markii dhibaatada siyaasadeed ee Soomaalida dhex taagan marka laga tago dhaqanka dalka in la ilaaliyo. Dhaqankana dadka ilaalin kara inta badan waxaa ugu horeeyo saxaafadda. Dhaqankana waxaa hoos yimaada luuqadda oo macnaha ii sheeg waddankaas uu leeyahay. Marka luuqadda Soomaaliga oo kale sida ay u isticmaalaan yacni saxaafadda Soomaalida ha ahaato maadaama hadda telefishinka qaranka oo kale ka tirsan tahay, ma jirtaa standard oo ama imtixaan dowladda ay leedahay ama hay-ad ay samaysay oo Soomaaliga qofka heerkiisa intuu gaarsan yahay lagu cabirayo dadka saxaafiga noqonaya ama saxaafadda galayo ee bulshada wax u taminaya. Waxaa muuqata in lagu fogaaday arintan ah ma arkino xoriyadda saxaafadda iyo xoriyadda qowlka iyo yaa hadli kara yaa u xiran maxaa Soomaaliya ka jira. Waxay ugala muuqataa marka hore in wax badan laga boodayo. Annagu ajenda qaran oo ayay saxaafaddeenna Soomaalida ah gaar ahaan
tan xukuumada ay promote gareyso oo dadka qaranka ay u simay yihiin runtii ma jirto yani dhalinyaro loo qaato aan waana la saxi kara marka aan sidaas leeyahay waxaan ka wada mucaaradkeena iyo muhaafadkeenu waa mid ku dhisan siyaasad isbedbedelaysa ma aha mid ku dhisan mabda u sameysan inuu wax saxo macnaha saas daraaddeed xurriyad qowlku markasta wuxuu ku jimaysnaanayaa qaabka dadka inay u fahmayaan horta wax laga doodayo waxa ay yihiin iyo ujeedada laga leeyahay waxa ay yihiin yacni haddii ujeedadu ay tahay keliya nidaamka maanta jira in la difaaco ama nidaamka maanta jira in la mucaarado kale taas macnaha waa iska fadhi ku diray noqonaysaa laakiin marka xog dhab ah oo dalka ammaankiisa halis gelinaysa sida midda tusaalaha uga soo qaatay Finland oo kale yacni yaa miqyaaska heerkaas marka hore bixinayo waxaa jira institutions ka madax bannaan xukuumaddii iyo hase bilaa markii arrintaas dhacaysay oo arrintan dabagalay oo qabtay ayaa jira soo annaga waxyaaba badan oo aan adduunka aan si dulduul uga qaadqaadanaynaa jira oo runtii aan u baahannahay inaan si qoto dheer inta uga fikirno aan uga fariisano aan isqeexitaan uga sameyno taas intaas aan rabaa inaan ka iraahdo laakiin ma aha runtii dhaliil si gaara ugu wajahan warbaahinta qaranka ma aha xataa warbaahinta private-ka loo leeyahay marka ayagu laftoodu wax dhaliilayaan uma dhaliilaan waxan inay yihiin wax oo markino sax ahaa ama yacni in wax laga bedelo u baahan keliya waxay u dhaliilaan mararka qaar inay xukuumaddu soo jeedisay inay saas ahayd maogto marka yacni waxaa fiicnaan lahayd in dhaliisha iyo bogaadintu ay nooleeyihiin maqaayiis ka baxsan jacaylka iyo nacaybka keliya aan annaga isku qabno midda labaad aan rabay inaan iraahdo waxa waaye Finland waa dal wax badan runtii laga baran karo laga faa'iidi karo liban runtii baraarujintiisa aad aan u bogaadinayaa soomaalida waddankan ku nool waa ilaa 200,000 waxay leeyihiin xuquuq lamida xuquuqda dadka finishka ah waddankan ku nool laakiin runta marka laga hadlo uma noolin dadka finishkan sida ay u nool yihiin oo kale oo waxuma barano uma shaqaysano integration uma samaynin dalka ulama qabsanin yacni qaabkiina loo baahnaa inaan waddankan u dhexgalino uma inaan dhexgelin way fududahay marka arrimahaas lagu eedaynayo jihooyin kale oo laleeyahay macnaha cunsuriyadaa jirta ama integration lama siinin ama waxyaabanaas oo kale laakiin dhibaatada rasmiga waxay ka taagan tahay annaga dhexdeenna qaabka annaga aan xitaa community ahaan inta waxaan u fahanno aan xal ugu wada raadin karno kale ayaa iyada lafteeda u baahan runtii in wax badan la iska wareysto liban waa noo mujaamaleeya annaga rinfinla wasna qaadnaa waana runtiin ammaanay waana fiican tahay aniga lafteeda ninkaas haduu ammaan warbaahinta qaranka noo marinayo eedayn badan halkan ka jeedin maayo laakiin in laisku laabto waa loo baahan yahay oo la yiraahdo maxaa naga khaldan si yacni mataqaanaa dalkan looga faa'iidaysto waxna loogu faa'iideeyo yacni dalkan waa laga faa'iideysan karaa aan at the same time waa loo faa'iideyn karaa mar kale aada umaadsan tahay akhyaarta barnaamijkan soo qaban qabeen waa mahadsan yihiin Pakistan hadaan hoos ugu soo laabto su'aalaha aniga caadi ii quseeya oo ah maxaa ka faa'iiday ani wax badan aan ka faa'iiday oo xirfadda la xiriira maybe dadka technicalka ah aad u yaqaano waxaas dad badan oo fahmayaan runtii meesha way joogaan aan xorriyi iyo mahad iyo Pakistan iyo dhammaan kasoo bilaaba Cabdi Muuse iyo Nadiif iyo dhammaan dadka meesha fadhiya iyo qofki kaloo laga yaabo inaanan magaciisa aad u xasuusan laakiin dadku journalismka iyo waxyaabaha la xiriira marka laga hadlayo xirfado badan oo annaga naga maqan mabaadi'da guud iyo waxyaabaha guud waa ka wada simanahay runtii ani horta waxaan aad ula yaabo oo shocking igu noqday oo waay waxaan u lahaa weydeen kamaanan arkin laakiin waxaan ka arkay techniques aad u fara badan oo aan wax ka baran karnaa annaga oo si sahlan aanu apply garan karno laakiin sabab kale aanan hadda sameynin oo maaragtay aan aaminsanahay wax kastoo aan kolay soo joogay oo aan soo dul istaagay waa soo nood gareystay ha noqoto habka wax loo balan gareeyo ha noqoto habka loo execute gareeyo ama loo fuliyo ha noqoto technologies kala isticmaalo markaan technologies ka hadlo waxyaabaha qaar waxay u baahan doonaan funding dheeri ah waxaan ka hadlayno waxa waaye institution dowladeed institution warbaahineed oo hadayaan ragga qaar u sheegay miisaaniyadiisa sanadlaha ay ka badan tahay miisaaniyada dowladda federaalka ee Soomaaliya marka waxa ogaan kartaa farqiga u dhexeeya marka dhinacaas laga hadlo
marka mar hadiiba institution kaas raadi television iyo online ka kooban oo budget kiisu intaas yahay oo maaragtay xoogaas uu leeyahay 500 million oo dollar laga hadlay sanadkii waxaad adu isla barbar dhigtaa maaragtay waxa wadankeena ka jira marka horta dhinacaas marka laga fiiriyo aadan kaafi kaldheer u nahay laakiin de waa anaga waa kufnay xoga turan turu xoganaan ugu dhacday marun baan iska soo kaban doonaa in saaxiibkayaha wuxuu weydiiyay ka waran warbaahinteena iyo SNTV iyo de qoladan uu ole oo maaragtay Finland iyo hadaas barbar dhigta maxaa ku soo baxay waxaan ku yiri 4 sano oo lug ah aan u baahanahay inaan halkan soo gaarno ama waxaan u baahanahay inuu shidaal noo baqo oo maaragtay shidaalkaasna uusan midka Nigeria kale naga noqon oo maaragtay isla markii aan wax ku dheefno oo macna noo sameeyo marka si kastoo ahaataba aniga runtii waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo techniques badan aan kala faa'iidnay ayaga naftirkooda waxyaabo badan oo Soomaali isan ka ogeyn ayay ogaadeen waxyaabaha ajaaibka ah oo runtii aniga aan aaminsanahay inay tahay inaan ku faanana waxa kamida shaqooyin badan oo aan qabanno oo aan sameyno oo wadamada qaar iyo hay'adaha qaar technology aad u fara badan oo aad u sareysa ugu kaca ayay la yaabaan markay arkaan markay anaga qabanayno oo maaragtay hab oo yab ah oo hanji iyo candhuuf wax la iskula dhajinayo kaleetood ah lagu sameeyo laakiin productiga iyo outputka ugu dambeeya uu noqdo wax fiican oo presentable ah hadda xusuusteen 2000 iyo 17 markii madaxweynaha Soomaaliya la dooranayay madaxweyne Farmaajo doorashadu markii dhacaysay qoliyo ayaa waxaa dibadda looga keenay inay dhaqaale aad u xoogan ku qaataan inay abuuraan feed inay abuuraan kaliya linki YouTube ah oo anaga ay nasiiyaan iyo warbaahinta kale oo budget $100,000 ka badan ay iga qaataan anagana ay nasiiyaan niman Kenyan ah oo hal shaashad oo 43 screen zayskeedii yahay wata iyo dhowr computer oo laptop ah ayaa meesha la keenay waxa la yiri nimankan waa experts and they will help Somali government waxay ka caawin doonaan in ay tabin sabayso toosa raggii markaas meesha joogay teamkeen waa hadalnay golaha shacabka iyo maamulkiisa iyo hoggaankii dadkii doorashada ka shaqeynayay waan garab galeen waxa la yiri anaga moobahni waxaan waa sameynsi karnaa shaqadaana qaban karnaa an actually waana la qabtay dunida oo dhan waxa laga yaabaa in la wada daawanayo si perfect ah oo qurux badan oo loo sameeyo oo ayaga ay ka masayreen ayagoo meesha joogan macna marka qaar kood way la yaabaan waxaan maxaa ku sameeyneysiin termiski iyo technologiski iyo waxyaabihii la isla yaqiino dhan wax ka baxsan iyadoo la isticmaalayo ayaa shaqooyin waxa la qabtaa oo outstanding ah oo runtii dadku ay aad u la yaabaan oo ay maaragtay ku farxaan marka faa'iidooyin badan aan ku arkay technologies badan aan ku arkay waa nood gareystay waxyaabaha qaar waa affordable waa la awoodi kara hadii raganimo badan la iskeliyo oo tababasho fiican loo galo waa la heli kara wax badan kuma kacaayaan farsamooyin badan oo waxa jira hadda waxa kamida mobile journalism ku xaliiraahdo oo maaragtay in iyadoo mobile-kaaga televishinka waxaan ku soo arkay warbixinno televishinka ka baxa oo aad daawatiin oo lagu soo duubo mobile iPhone 5 ah lagu soo duubo oo maaragtay aan expensive ahayn laakiin waxa soo dhan waxay ku xiran yihiin inaad elementiska u baahan yahay oo dhan isla heshid farsamadina aad si fiican u fahamtid marka khibrado badan ku jira runtii insha Allah wixii aan ka sameyn karnana waa ka sameynayna waxa ugu badnaa waxyaabaha ku saabsan administrative iska la xiriira iyo hababka ay wax u kala horeeyaan qayb aan ku kala duwanahay oo aad ugu kala duwanahay waa mid ku saabsan in ay yihiin public broadcasting in ay yihiin dhinacyada oo dhan inay iska dhex arki karaan screen kooda somehow some way annaga waa ka duwanahay taas calal aqal marxaladda hadda waxyaabo aan kala midno badan way jiraan laakiin aydana kulli marxalad oo lagu tagi doono inay tahan aaminsanahay ninka odaga wuxuu ka hadlay Isaaq Xuseen wuxuu ka hadlay dhaqanka waxyaaba la xiriira iyo gaar ahaan afka annaga niyahow aniga ma sheeganaa inaan afka aqaano
إن معركتي لالين يرد الصومالي كشقيسة و very junior ميت كم إذا وحيابة أنا هلكن كفاية إذا وحكم إذا بوسش النذا يشقوينك وحها عيدت very experienced كاميرمان حلاقي يابا عن كاميرمان نذا يدت كبروديسرز كاه يدت كديسكس كفديا يدت كassignment editors كاه ماشي جوجا وحلاقي يابا إن قاركود أي كونتون سنة كويهين قاركود إني اللي حدن جريهين هؤلاء يركب سوق جرا وحان أد واركي woman empowerment تيجا وحلاقي ها قبله إني top positions كهايان institution هذا دولة دوردن قارهان هذا يدنا عن كهلا يعني presence هذا حوكم كلهين عكسية أيا النجا ده كأن سومالي كجيرة مركا وحياه بدنا أميشس كجيرة and رغم كمركا أفكا يو حكوا سابسن خبرات بدن مجرتو سوماليا صحافة دي ذا مركي بربركي كذب وحان أمسنا هاي سي وحيكو أبا بولنت سحلقانة سيس حلقان او ماركتي قفكي او مركز او ذكر انو شغداس قبتو اما كاش او هاي او هان او هاي قف داتكا ساقبتين الى هادنا داتكا الليتس قلدهو ادو حبرتي ان ماركت اقونتا فوق اولي اما افكا اما حتى اقونتا كلو مادي قاهو روحو قنلي وحنا من سنة هاي وحكا ليكو مشغول سيهين اما سياسة هان نقطو اما بسنسيس قلو اقار هان نقطو ومملينا إني هاد بدينهين ذات كاس ضد إني نيوز أنكرس نقدان أما إني برودوسرس نقدان أما إني بروغرام برسنترس أما سوجي ديال تبيال بروغرامي نقدان سيداس ثقافة ودن كينا كجرت أما ديسنا سيكد دوان سيدا دلال ككالي أما عرباها حتى أنغا سيميلاريتيس كبادن آن لأنا هان نقطو وحالغي أبا إن نم بروفسورة أو بروغرام برسنترية لكن سوماليا انتا كورهيسين أنغا دو أسوق نهي dalin yaro oo junior is u badan ayaa maxan ku yiraahdaa field iga ka shaqeeya marka 20 jir intuu geedka boodo tala ka booda soo lama dhihin kolay in qofku intii uu markaas uu asaga awoodi karo oo ilaahay ku og yahay sameynaya khaladaadki markaa iska badan yihiin hadda waxa jirta oo dib loo soo nooleeyay hay'adii dhig jiray waxa dhig jiray xarunti oo dhaqanka iyo suugaanta dhig jiray nilayraado Abdulqadir Nuur Hussein Maax iyo rakal ay joogan dhalinyarada qoraalada iyo buugaagta iyo waxyaabahan sameeyay meeshaas ay geeyaan waa laga faafreeba waa laga waa la akhriya waa laga saxaa wixii arabixino iyo taariikh khaldan iyo wixii aan munaasab ahayn waa laga la turxaan bixiya kadibna buugaagtooda iyo wax way publish kareeyaan annaga markii kulay televisionka ama raadiyaha iyo dad ay ama nagu soo biiraayaan cusub ay iimaanayaan runti majiro hal beg oo gaar ah hadaan runta ku sheego oo ah waa inuu qofku waxaas leeyahay tilmaamahaas muayenka leeyahay oo gooni ma jirto laakiin basics ka inay qofku wuxuu ga bilaaban yihiin saxaafadu waxay ka mid tahay xirfadaha oo more talentiga la xiriirta hibada iyo hal abuurka la xiriirtay ay ka mid tahay iyo de qofku inuusan qofku ahayn qof oo aan waxba u bilaawneyn qofku markaysan waxba u bilaawneen ama hadda la soo dhisaayo basekiisa oo waxba uun la caawinaya laakiin hadii wax u bilaaban yihiin oo afki iyo hadalki iyo habki wax qorista iyo arabixinada iyo wixii uu yaqaan wax uga bilaaban yihiin gacanta la qabanaya saasayna generally saxaafada Soomaali hadda saasay ku dhisan tahay Cabdirashiid wuxuu dhahay agenda saxaafada oo ay leedahay oo danaha guud iyo waxa aad ajenda qaran oo arintaas ku saabsan wadanka kama jiro ani waxaan aaminsanahay saxaafadda Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xilliga ay ugu mas'uuliyadda badneed ama ay ugu xirfadda fiicneed laba sabab oo dartood aan leeyahay sabab waa mid ku saabsan al-shabaab iyo argagixisada guud ahaan bari waxa jirtay dadki joogay nimanka al-shabaabka ah ay u soo qaadan shirarka jaraa'i telefoonadooda ka qaban jireen idaacaddii soo wacayaan waxay leeyihiin Sheikh Abu Hebel ayaa wuxuu qabanayaa shir jaraa'id waxa waaye waa inaa soo deysiin dhammaan waxa lagu kala tartami jiray in maaragtay warkaas la tabiyo
طوعا أو كرها أما هلو قصبنا هذا أما دادك هيسكر ربان دادك أيهو مرحلة لصوم رأي هاد أو لو دقوكي هاي رقو حاجر كدي دي أو صحفيين هاي أو انتي شيرين يدو اللي بحالة دو آدو حنت هادهين نمي هو ودن كي هادي سيستم كي سولا بنا أيهو دولد إيو نظام هاد أو سو عرف أيهو أو دادال أي سعودان way anaga aan maalin kasta cod dhiila leh oo wa dilina iyo anaga ilaahay noo guulay niman dhahay maxamed walbu deenina dad u dhintay waa la yaqaan magacyadooda Saciid Tahliil Hiraabe rakalo badan oo journalistiyal ah oo la dilay oo erayadaas iyo hadaladii ay shirarkii la isugu yimid ka sheegeen dartood u maqanaan jira kuwa kala u taganoobay idaacada loo xiray kuwa loo afduubay kuwa loo intimidate gareey qaar loo hanjabay kuwa la dilay marka waxa soo dhan waxay uun qayb ka ahayd sooyaalkii halganka ay saxaafadda Soomaali ugu jirtay in ayadana qaybteeda ka qaadato intay uun ku dari karto ayaga saxaafaddu nina wuxuu yiri oday maalin adinka wara asoo nin la kaftamay wuxuu yiri adinka niyo sida oo qolada oo qabuuraha qodda amalatiin u dhahay marka oo la isku hoobto businesskiina meeshaas uu ka shideen u dhaaleen oo warar dirisiin kadibna beesa helisiin wuxuu dhaniyo anaga ملك الموت كارنجمنتس نقال ما دحي نتيجة لما عامل لاو دحي نمانك مركا او شاكدا بلاي ريسك كاه نمانك حبد الرداي واستقالاي لابداس مركي شقيان او يدد لايان مركا سكد تدكت انتي اما داو عمي بسان كاه دلناو دا معنا لكن كواسا مشكلة دا كوا او اصابت اح كواس واي مركا سحافظ صوماليات رفلكشن اون واي وامراي دلسكو اركايو كالوحيك وحيسو ساري اون وحي ودنك كجيري هدو قرحوني هوا قرحونيين هدي وفول حيني هنا unfortunately we fall حينين معناها ما محلق رين كرما. مي. إن هرت مركو راح رواه السود ويو إن ليمان عبد علي يو رنت عبد موسى صاحب كيا. إن غيرتك خلاه وماشى فديس كل ودوا السلام يا. إن تدمع سؤالي وارد ما ذن لكن هل سؤال أو عندي بقول دجانا يي. ayaan rabaa inaan weydiiyo agaasime liban deswaashas waxay tahay in halgankan dawladda dhisida iyo qaran yagleelida waxan ku weynay runtii saaxibo nagu qaaliha dad runtii maxan ku yiraahday in magac iyo mansaba dalka kulaha in waxan si gaar ah maxaan ku raadahay ka wasaarad ahaan aan weynay runtii shakhsiyaad qaali ah oo ay ku jireen liban cali nuur oo kale markii dambana gabadhii maxaan ku raay marwadiisa ahayd ay dhimatay oo isla fal noocaas oo kale oo kooxaha ka soo horjeeda ay macnaha dawladnimada ay u geysteen iyo dad kale oo badan runtii dadkaasi caruurtoodii iya caayloonkii wasaaradu warmka haysaa oo maxan ku iraahday ma booqataa oo xuquuqdii ay ku lahaayeen kuwaasi qaranka ma siisa su'aashu taas weyn u maleyna su'aal kale jirtay oo ah in maxan ku raaday sharciga saxaafadda meeshuu ku dambeeyay ayadoo wasaaradu ka gudbay baan ogeyn laakiin marbaad ka dhawaajisay inuu baarlamaanka yeelo marka kaas intaasan uga dawoobaya su'aashaas dambe ayaan rabaa inaan agaasimaha weydiiyo waa maasantiin marka hore aan nimco u mahadceliyo iyo guud ahaan gabdhaha halkan imid aad u maasantiin imaadinkiin iyo waqtigaad soo horteen iyadoo howlo kale idin yaaliin oo qoys iyo kuwo maaragta mas-uuliyado kale badan ahaysiin waan ku faraxsanahay in maaragtay walidadku ay si fiican isku xiran yihiin oo ay dalkii laga yimid juduurtii aan wari laga tanaasulin lagu dhagan yahay laga warhaayo iyadoo noloshii struggle-ka iyo maaragtay jadwalada buuxa iyo shaqooyinka oo aan bunka la iskaga dhimeyn anaga xagga mujaamalad iyo xogaa waxaan leenahay law police lagu dhudhuuman karo marka waxa soo dhana iyadoo ay jiraan iyo xataa caruurihi iyo oo commitment gooni u baahan xagga sidaas si ka duwan sidaan waa xoola dhurufa iska jira badan waxyaabo badan oo anaga waxaan iska haysanaa si hadii loo fiiriyo laga yaabo inay sidan umala fiicnaan lahayd laakiin si hadii loo fiiriyana dhaqankeena uun contextiga soomaalida ku saabsan oo muhiim ah
marka aad u mahadsantihiin mida een uu walaalkay weydiiyay cawil oo ku saabsan ehelka saaxiibadii shahaadada ahaa ee walaalheen ahaa ee qaraxyadii iyo dilalkii al shabaab ay ku lugta lahaayeen ay geysteen ku dhintay ee ku nafay aan ku weynay maxaa caruurtoodii iyo ehelkoodii ee laba siyaasadooda wasaaradda qaadatay wasaaradda warfaafinta dowladdana si guud siyaasad uga dhex jirta waaye qofku marka uu duty qaran ama howl qaran asoo ku dhex jiro uu dhinto nidaamyada insuranceska iyo maaragtay mushaaraadka iyo xuquuqda waxaa jira xeerar ka yaala maybe waddankeenna maadaama uu hadda rifaaso soo noqosho iyo soo kabasho ku jiro waxyaabihii insuranceski iyo hababkii wixii la xiriira aada uma jiraan laakiin waxyaabaha hadda la sameeyay waxaa ka mid a horta caruurtu caruur hana qaada badankood ma ahayn oo dad hadda meeshii replacement samayn kara oo ayaga booski soo buuxin kara maysan ahayn xataa qaarkooda ahna waxaa laga yaabaa ama waxyaha kale ka shaqeeya oo kaleetood waxaa laga yaabaa inaysan markaas ama xirfadaas aysan lahayn oo aysan isla shaqadii qaban karin laakiin siyaasadda wasaaradda ka jirta oo ay qaadato waxaa waaye caruurta in qofkaas walaalkeen ah ee dhintay ee naftiisa waayey ee qarankiisa soo u shaqeynaa dhintay caruurtiisa in ay u socoto xuquuqdii asaga uu qaadan jiray mushaarkiisii oo keyr manquus ah oon waxba laga jarin inuu u socdo mararka qaarkood waxaa jira munaasabado iyo duruufo kale oo riboot joogta ahaa laga helaa ribootkaas iyadoo lagu salaynayo haddii xaalado ay lasoo gudboonaadaan ama xanuun ama maaragtay iskuulla iyo waxbarasho iyo waxyaabo oo awooddooda xuquuqdaas u socota oo waalidkii ama ehelkii dhintay uu qaadan jiray ka yar baxsan oo u baahan kab iyo caawimaad u baahan xogteeda waana soo gaartaa markaasna wixii aan ka qaban karno aa laga qabtaa oo caawimaadaho gacanaho oo loo geysto qaarkood deer dadkoodii oo ehelka ugu dhowaay oo walaalkoodoo kale noqon kara la dhashay ayaa shaqada replacementiga lagu bedelay si aan meeshii aan gaab uga dhicin oo caruurtii iyo biilkoodii waxooda ay usii socdaan qaarkood dad kale oo dheeri ahaa meesha loogu soo daray oo ama ayaga la dhashay ama ehel dhow ay yihiin si ay qoyskii faamiligii culayska ay ula qaybsadaan oo xuquuqdaas yaro ay heli jireen meesha ay uga sii helaan sidaan hore idin kugu soo sheegnay waxaa magaalada helsinki ee caasimada wadanka finland ku sugan agaasimaha telefishinka qaranka soomaaliya liibaan cabdicali oo howlo u jooga maalmihii lasoo dhaafay muddana maalmaha soo socdana lasii joogi doona agaasima kusoo dhawow studiya s n t v ee finland sidaan hore idin kugu soo sheegnay waxaa magaalada helsinki ee caasimada wadanka finland ku sugan agaasimaha telefishinka qaranka soomaaliya liibaan cabdicali oo howlo u jooga agaasima kusoo dhawow studiyaha s n t v ee finland aad iyo aad amaasantaha sharmaarka waa dhowahay amaasantaha socdaalkaaga aad ku timid magaaladan helsinki iyo guud ahaan wadankan finland ujeedkiisu muxuu ahaa ujeedka socdaalkayga wuxuu xiriir la leeyahay arrimo kolley warbaahinta uun ku saabsan sidaad ka warqabto finland ka dowlad ahaan waxay soomaaliya la leedahay xiriir fiican oo dhinacyo badan taabanaya ka warbaahin ahaana warbaahinteenna dowladda soomaaliya gaar ahaan telefishinka iyo raadiyaha waxaa kala dhexeeya xiriir aada u wanaagsan muddadii 5 sano ee lasoo dhaafay ama 6 sano lasoo dhaafay waxaa finland warbaahintooda hay-adahooda warbaahinta gaar ahaan hay-adda horumarinta caalamiga ah ee warbaahinta u qaabilsan oo magaceeda loosoo gaabiyo vicas iyo telefishinkooda iyo raadiyahooda oo hay-ad warbaahineed ah oo la yidhaahdo yle waxay xiriir fiican la lahaayeen telefishinka soomaaliya iyo raadiyaha oo ay tababarayaal xirfadyaqaana ah usoo diri jireen muqdisho halkaas oo ay tababaro ku bixin jireen sidaasi lamida waxay vicas xiriir la lahayd ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliya ee nusaj oo waadiga ka warhaya inay tababaro badan ka fuliyeen xamar iyo gobollo kala duwan oo dalka ah sida somaliland puntland muqdisho jubbaland iyo meelo kale marka xiriirkaas sii kobcintiisa wax la xiriira ayaa aniga u imid gaar ahaan mid ka quseeya telefishinka iyo telefishinkooda marka yle iyo vicas labadooda ayaan marti u ahay maalmihii lasoo dhaafay waxaan u ahaa socdaalku marka mid oo machine learning ama socdaal oo moor waxbarasho iyo khibrad kororsi la xiriira oo aan ahayn mid aniga bis iga bilowday agaasimiyaashii xafiiska iga horeeyana
qaar kamid ay hore u yimideen halkan oo ay maalmo ku qaateen YLE ama ULE waxa adinka dhahdeen hay'adda weyn ee warbaahinta waddankan. Waxaan tagay Helsinki xaruntooda weyn oo aan 3 maalmood joogay, iyo xarunta kale oo ayadana labaad ugu weyn ay dalka ku leeyihiin ee magaalada Tambere oo aan ayadana 3 maalin oo kale soo joogay. Waxaan sidoo kale la kulmay golaha sare ee mass media oo ayaga ay leeyihiin, oo aan madaxdooda ayagana wax afkaar isdhaafsanay oo ay iga warrameen taariikhdooda iyo asaasinkooda waxyaabaha la xiriira. Dabcan Soomaalida iyo saaxiibada kala duwan ee halkan jooga iyo jaaliyadda Soomaalida meesha joogtana dad badan aan iska aragnay. Marka ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa inaan iskaashigaas sii xoojino oo aan khibrad koror si wax la xiriir u ahaa. Inta aad joogtay magaaladan Helsinki ama guud ahaan waddanka Finland, dadka Soomaalida ee waddankan ku nool iyo dadka Finnishkaba maxaad ka baratay? Dadka Soomaalida haddaan ku hormaro, waxaan ka bartay inay yihiin dad isku xiran tiro ahaan marka la barbar dhigo wadamada qaarkood oo gobolkan ama Yurub ku yaala sida UK ama Sweden ama wadamo kale. Waxaa laga yaabaa tiro ahaan inay ka yar yihiin, laakiin cadad ahaana ma yara. Runtii ku dhawaad 20,000 qof ah ku nool, dad isku xiran oo maaragtay shuruucda waddanka iyo sistemka inay aada u dhex galaan oo bulshada ay la nool yihiin aada u dhex galaan oo ay wax la qabsadaan ay ka muuqataan. Aan runtii ka fahmay maalin ka hor maalin kadib markii doorashada lagu dhawaaqay nimid aniga isniinaan imid 15-kii axadii ka horreysay ayaana lagu dhawaaqay doorashadii guud ee waddanka ka dhacday, oo ilaa iyo 6 qof oo Soomaali ah ay baarlamaanka u tartantay. Dad buundooyin fiican keenaya jiray oo codad badan helay, laakiin aysan u suurtagelin inay ka mid noqdaan baarlamaanka soo galaan. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii mustaqbalka ay dadaal badan sameeyaan oo abaabul badan la galo, inkastoo xisbiyo kala duwan lagu jiro aan lagu qasbanin in hal xisbi ama hal murashax lagu shamuumo oo lagu goobto si loo soo saaro, laakiin haddana oo taasna ay tahay wax fiican in dadka ideologies iyo ay isku doortaan iyo kala duwanaansho iyo xisbiyo ay kala galaan. Oo dee qof Swedish ah uu kuu codayn karo adiga, oo aan iraahda Finnish uu kuu codayn karo, ama maaragtay dadyo kale oo jinsiyado kala leh oo wadamo kale kasoo jeeda ay siyaasadaada iyo xisbigaaga kugu dooran karaan darteed. Haddana waxaan aaminsanahay haddii dadaal badan sameeyaan inay sida Sweden oo kaleetood baarlamaanka geli karaan xubin ama ka badan ay ku yaalan karaan, ama sida America ama Canada ama meelo kale. Marka dad isku duuban, dadka reer Sweden ayagana waxaan ka fahmay inay yihiin dad reer Finland. Dadka reer Finland ee dalkan loogu yimiday asalka ee waddanka nativeska ah u dhashay, ayagana inay yihiin dad midyaafiin ah, dadka soo dhaweeya oo afkaaban oo maaragtay very loyal ah oo maaragtay aan maaragtay aysan ku badnayn isla weynida iyo aysan ku badnayn mar walba ummadaha dhan ay ka jirtaa inay jiraan dad cunsuriyiin la yiraahdo. Laakiin inta aan ka arkay aan kala macaamilay, wax xiisaha leh oo aan arkay waxay ahayd sharmarku inay dadka waddanka ku dhaqan dhammaantood inay English ku hadlaan. Inta aan ku arkay oo aadan u baahanaynin in qof kale uu kaaga turjumo, xataa waytarada iyo dadka maqaayadaha ka shaqeeya iyo kuwa baawurta dhaqa iyo maaragtay dad oo English ku hadla inay yihiin luqad kale oo alternative leh oo caalami ah, si ka duwan wadamada qaar oo aad arkaysid qofku marka luqadiisa laga yimaadina u baahan tahay luqada waddanka looga hadlo marka laga yimaado, mana u baahan tahay in qof kale idin kala afceliyo haddii aadan luqadaas garanaynin. Marka waxyaaba badan aan ku arkay taariikh fogay leeyihiin waddankan. Waxaan tegay meelo oo taariikh u leh ayaga oo ay kamid tahay Simon Lena oo ah meel qalcad Swedishku ay dhiseen 100 sano ka hor Ruushku oo muddadaas maaragtay muddahayay intii uusan waddankan waddan isku bedelin 1917-kii, halkaasoo maaragtay hadda loo furay destination dalxiis ah oo dadku ay tagaan meelo kala duwan oo kale. Antiga Tambar oo kale waxaan kusoo arkay Soomaalida ugu horreysay madxafkooda waxaa yaala Soomaalida ugu horreysay qaar ka mid ah sawiradooda oo halkan qaxootinimo u yimid 1990-kii iyo muddo yaro kasii horreysay. Marka guud ahaan waa waddan aada u wanaagsan, waddan doog ah, waddan 60,000 oo lakes leh ama harooyin 60,000 ka badan leh oo gebigiisba biyo ay fadhiyaan iyo kaymo oo maaragtay aada u fara badan. Marka waddan runta aada u fiican iyo dad aada u fiican inay yihiin aan ka aaminsanahay. Waya, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa tahay waddankan Finland waa timid. Warbaahinta waddankan Finland, waliba TV-ga waddankan iyo TV-ga waddankeena, marka aad isbarbardhig ku sameysa, maxaa farqiga u dhexeeya? Nin saaxiibkii ay weydiiyey su'aashaas, marka waxaan ku yiri si aan usoo gaarno YLE ama hay-adda warbaahinta ULE ee waddankan ka jirta,
waxaan u baahanahay 4 sano oo socda oo lug ah, macnaha oo baabuur la isticmaaleynin, ama inuu shidaal noo baqo oo maaragtay aan dhaqaale badan helno. Waa just kaftan iska ahayd, hase yeeshee xaqiiqo kama foga, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa telefishin iyo raadiyo iyo hay-ad warbaahineed oo miisaaniyadeeda sanadka ay tahay 500 million, oo macnaheedu yahay xataa waxay ka badan tahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadkii, ay ka badan tahay lacagta lagu rankareeyay uule. Marka halkaasaad ba ka fahmi kartaa farqigu inta uu la-eg yahay. Laakiin wax badan oo aan ka midaysanahana waa jiraan. Dee media marka laga hadlayo qawaacid iyo xeerar iyo habab ay u shaqeysay leedahay, habkaas oo dhan waa ka midaysanahay. Farqigu waa un dhaqaalaha iyo budgetka iyo environment-ka ay ku shaqeeyaan, iyo personaalka iyo dadka ka shaqeeya, khibradda iyo qalabka iyo weatherka iyo wadciyadda ay ku shaqeeyaan, iyo siyaasadaha xataa oo aan ku kala duwanahay ayaga mor hadda waxay u rogmeen oo ay muddo dheer yihiin public broadcasting service waxa la yiraahdo, oo editorially maaragta ay dadka meesha jooga go-aan ka gaaraan waxa ay tahay inay tabiyaan iyo waxay tahay inaysan tabin. Marka waxyaa badan oo maaragtay xasiloonida iyo maaragtay qadiimnimada iyo ay keenayaan ay nooga duwan yihiin, iyo dhaqaalaha oo dabcan hadda Finland iyo Soomaaliya maanta la isbarbar dhigi karin, inkastoo resources badan oo aana weli ka faa'iidaysan aan leenahay anaga naftirkeenna. Marka farqi badanaa noo dhexeeya, wax badanna waa ka midaysanahayo dee mabaadi'da iyo qiyamka iyo hababka iyo ethics-ka iyo waxa ay miidi sida ay u shaqeyso waxa la xiriiro dhan waa ka midaysanahay. Wax badanna waa isdhaafsanayo maaragtay hadda wax aan ku shoogaroobo waan idhaahdo waxaan adinka ma haysid ma isticmaashiin marka xirfadda xaggeeda laga hadlayo ma jirin, laakiin de farqigu waa midkaas aan kuu sheegay oo imkaaniyaadka iyo shaqada iyo qaabka socota iyo jawiga iyo waxyaaba badan ku kala duwanahay dhinacaas marka laga fiiriyo. Waayahay agaasime, TV-ga qaranka Soomaaliya ayaad agaasime ka tahay, TV-ga keliya ma waxaa leh muxaafidka mise muxaafid iyo mucaarad buu u dhexeeya? TV-ga waxaa iskale qaranka Soomaaliya sida magaciisaba ka muuqata, TV-ga iyo raadiyaha iyo wakaaladda iyo wargeyska iyo platforms-ka raacsan iyo wasaaradda oo ay sii hoos tagaan iyo dowladda Soomaaliya waa wax national ah, national interest loogu adeego. Marka waa la wada leeyahay, maaragtay waxay dhahaan muxaafidka mucaaridka maanta waa muxaafidka berito joke ahaa jira oo magaalada ka jira, ama sida kale vice versa-na way noqon kartaa. Marka mucaarid iyo muxaafid hadda gooniyaho oo maaragtay sidaas annaga definitionka saas uma dhigno, laakiin national interest iyo wixii dan guud ay ku jirto ayaan ka shaqeynaa. Waana la yiraahdaa maaragtay dowladda ama dadka markaas uun power ka hayaad ayaad platform-ka ugu badan siisiin. Arrintaas ma beeninayo inaan platform-ka ugu badan siino, laakiin taas macnaheedu maaha in dadyooga kale ama dhaliilaha qaba ama dowladda afkaaro mucayana ku diidan inaysan telefishinka ama raadiyaha ama hay-adaha dowladda aysan kulahayn maaragtay inaysan kulahayn meel ay ka hadlaan ama aysan mararka qaarkood la macaamilin macnaheedu maaha. Oo way dhacdaa in ay kasoo muuqdaan iyagoo qadiyada kala duwan ka hadla, iyagoo mararka qaarkood dhaliilo jeedinaya, laakiin sax waaye common ma aha, waxa ugu badan ma aha si lamida sida hay-ada kale warbaahineed oo waddanka ka jira. Taasna dee wadciyadda waddankeena uu ku sugan yahay iyo xaaladda waddankeena uu ku sugan yahay oo xeerin badan iyo dhiraandhirin badan u baahan darteeday u dhacaysaa. Waana un kulli la gaari doonaa marxalad siyaasad ahaan inta loo jaangooyo habka loo shaqeynayo, aan lamid noqon hay-ada kale oo warbaahineedo dunida meelo kale ka jira, laakiin hal maalin iyo hal habeen uma maleynaa in arrintaas ku dhici karto. Waayahay, dad badan baa waxa ay aaminsan yihiin maadaama dowladda lagu soo xulay hanaanka 4.5 wariyaasha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta iyagana in sidaa oo kale 4.5 lagu soo xulay, arrintaasi ma jirtaa? Ma jirto, waxba kama jiraan arrintaas. Waxyaabaha xirfadda la xiriira sidoodaba xirfadda iyo farsamada iyo waxyaabaha la xiriira badanaa haddii habkaas lagu qaybiyo ama qaabkaas loo sameeyo biyadays badan iyo dhibaato badana ka imaato. Marka wariyaasha Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka ka shaqeeya habkaas kuma yimaadiin, lagumana soo xulo,
laakiin dowa lo kala badan kara oo hadda balansigaas aniga hadda ma dhihi kari waa isku dheelitiran yihiin ma dhihi kari laakiin in habkaas loo qaybiyo ama sidaas hadda aqaabkaas xataa loo fikiraa aniga khaladila ah maadaama waxa iyo wax xirfad la xiriira dadku inay ku yimaadeen xirfadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo waxa ay awoodi karaan iyo waxay soo kordhi karaan hoosna arrintaas maba loogu sii degto hadda sheeko oo aada loo hadalhayo oo dadku ay ka hadlaanoo ma aha laakiin waxaan aaminsanahay waxyaabaha techniqueska iyo u baahan dadka technocratka inay ka shaqeeyaan in hoos loogu soo degto lasoo gaarsiiyo aniga ma qabo in 4.5 lagu xulo not only wasaaradda warfaafinta ama hay-adaha warfaafinta ee dowladdu ay leedahay ee xataa hay-adaha kala duwan ee waddanka ka jira waxaa ila fiican in xirfadda ay focuska saaraan oo aysan saarin arrimahan kaloo siyaasadda iyo kuraasta waaweyn iyo howlahaas maaragtay waa xaalad kaloo la fahmi karo exceptional inkastoo ayada xataa hadda loo xusul duuba in laga guuro oo haddii dee nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo isxisaabta iyo ay dalka ka hirgalaan aan aaminsanahay in laga bixi doono waayahay xilliga doorashooyinka ay dalka ka jiraan inta badan xisbiga dalka haysta taladiisa maahane musharaxiinta kale waa laga hor istaagaa TV-ga arrintaas weli ma jirtaa mise way dhammaatay informationkaasa u baahan in la verify gareeyo oo ah in laga hor istaago ah horta xisbiga talada haya wax la yidhaahdo horta soomaaliya kama jiro haddii aan qeybtaas kaa soxo waddankeen hadda xisbi oo la yidhaahdo xisbi hebel lanu nidaamka xisbiyadaba hadda relatively wuu cusub yahay hadda sharciga xisbiyada la sameeyey laakiin waa la dhihi karaa tiim ama dad isku fikir ah oo awoodda yimid oo dee hab dimuqraadiya ku yimid oo isdoorasho ah oo yimid oo kuwo kale oo ayagana joogay ka bedelay habkaas waa u fikiri karnaa marka dadka ama xukuumadda markaas joogta ayaa platformka ugu badan la siiyaa doodaas dood jirta waaye anina kolley shakhsiyan waa ku qanacsanahayo marxaladda hadda aan ku shaqeynayno iyo sida warbaahinteena ay weligeed buu shaqeyn jirtay dowladeed tan iyo intaan xor noqonay oo dal noqonay lixdankii iyo wixii kasii dambeeyeyba waxay ahayd dowladda iyo siyaasadeeda iyo habka ay waddanka ku hogaamineyso maadaama ay tahay cidda legitimacyga iyo sharciyadda haysata in iyada lala shaqeeyo la xoojiyo haddana waa uga sii baahi badannahay intii hore oo dee waddan waxaan joognaa laysu yabyabaayo laysu soo celinaayo ma diidaayo in oo dowladda iyo hay-adaha hadda awoodda fadhiya ama hadba jooga in ay qeybta ugu badan ama stega ugu badan inay ka helaan keyga oo warbaahinta dowladda laakiin haddana macnaheedu maaha inaan dadka kale wax la siinin waa laga hadlaa adiga ka warhaaya hadda doorashadii ugu dambeysay ee madaxweyne cabdullaahi maxamed cabdullaahi farmaajo lagu doortay intaysan dhicin waxaa jiray campaigns dad badan oo magacyo xisbiyo watay ama si kale u abaabulnay oo murashixiin oo kala doonaa jiray ilaa 20 murashax ayaa golaha shacabka la iskugu keenay wariyaal xataa waxaan keenay ka baxsan SNTV si ay doodu feer u ahaato murashax kasta waa yimid ajendihiisu soo bandhigtay doorashadana lama qaban ilaa taas ay ka dhacday waa waxaan ay dhahaan debateka presidential debate ay dhahaan yacni waxaa isu imaanaya murashixiinta nin walba ajendihiisa iyo bareerihiisu caddaysanaya waxay haystaan time isku mida xilli isku mida waxaa la weydiinaa su-aalo isku mid ah waxaana la siinaa waqti isku mid ah oo qof walba uu ku bogan karo ajendihiisa iyo waxa uu rabo inuu dalka ku hogaamiyo haddii uu soo guuleysto madaxweynaha hadda fadhiyahu markaas wuxuu ahay murashixiintii xafiisyada aan joogin markaas isagoo horena usoo noqday ra-iisul wasaare dal oo macnaheedu yahay marna muxaafid usoo ahay marka anii mabda'a muxaafid iyo mucaaridka hadda aada umaba xoojiyo laakiin waxaan ka hadlaa dadka aan markaas awoodda fadhin iyo kuwa raba inay awoodda yimaadiin marka sidaasi lamida murashixiin kale iyo xisbiyo kale oo ayagana tartamay oo madaxweynihii markaas fadhiyey uu kamid ahay madaxweynihii kasii horeeyay uu kamid ahay waa hadleen qof walba aragtidiisa waa dhiibtay hadda oo ay xisbiyo waddanka ka jiraan xisbiyada siyaasadda inta aan guddiga doorashooyinku shahaadooyin ka siinin waxaa lasoo diraa announcement ama ogeysiin xisbiga lagu sheegaayo calaamadiisa astaantiisa iyo calankiisa iyo magaciisa 7 maalmood ugu yaraan waa inuu telefishin ka saarnaado oo la hubiyo in calaamadaas aan cid kale diiwaan gashan xisbigaas uu leeyahay xisbi kasta oo hadda la diiwaan geliyey in ka badan 40 xisbiyaa la diiwaan geliyey dhammaantood xayeysiinadooda annaga waxaan ku sameyneynay si free ah ugu sameyneynay ayagoo dhanna waa ogyihiin marka
waa la dhihi karaa dowladdi, maadaama dowladda ay tahay cidda mas-uuliyadda ku dhacayso shaqaynaysa inaan platformka ugu badan iyo coverageka ugu badan siino, waa sax, laakiin macnaheedu maa inaan kuwa kalena dismiss karayna. Haddii ay wax guud oo general sense ama dareen guud oo mujtamaca iyo national interesti ah ay xisbiyadu ay ku lug yeeshaan coverageka waa siinaa. Way agasme, TV-ga dowladda waxyaabaha waxqabadkeeda oo wanaaga inta badan waa lagu sheegaa, waana TV qaran. Dowladda waxyaabaha qaladaadka ka dhaca ma lagu saxaa TV-ga, mise keliya wanaagooda lagu sheegaa? Waa lagu saxaa, waa la sheegaa waxyaabaha khaldan, waxyaabaha oo maaragtay musuq maasuqa kamida, waxyaabaha aan aad uga hadalno, good governance-ga kamida, waxyaabaha aan aad uga hadalno, heer oo maaragtay is-xisaabin iyo annaga macnaha uma xil saarin annaga inaan dadka soo golo joojino oo aan dhahno waxaasaa qaladeyn iyo waxaasaa samaysay, annaga maxkamad ma nihin. Laakiin meelaha daldalooyinku ay ka jiraan iyo waxyaabaha madaahirta iyo waxyaabaha khaldan ee waddanka guud ahaan ka jira, focus kuwa saarnaa waa ka hadalnaa. Laakiin waxaan uga hadalnaa si aan dhiilo iyo keenaynin maaragtay kala irdhow kale iyo buuq kale aan dhalinaynin oo maaragtay aan ilaalinayno sensitivities-ka iyo xaaladaha waddankeena uu ku sugan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego oo aan su-aasha hore inaan raaciyay ay ahayd jawaabteeda, waxaa jira qeyb aana annaga dhexdhexaadka ahayn marnaba, waa nimanka argagixisada la yidhaahdo Al-Shabaab, Daacish iyo wixii la halmaala iyo cid kasta oo khaanadaas ku shubaysa afkaarteeda iyo habdhaqamadeeda. Nimankaas iyaga ah annaga platformna ma siino, media soomaaliyeedna dabcan hadda waxay bilaabeen inaysan ayagana siinin, because waxay ka dhigan yihiin dad aan fiicnayn oo mujtamaca soomaaliyeed, dalka soomaaliyeed, qaranimada soomaaliyeed tahdiid iyo khatar ku ah. Marka cidda keliya aanaan dhexdhexaadka ka ahayn ee aan si toos uga soo horjeedno oo aan ideolojigooda wax ka duwan iibino oo aan dadka u caddayno dagaalkan ayagana noo caddaystay oo nagula jira, mediaha soomaaliyeed oo dhanna kula jira, qoladaas waa way agaasima. Haddii aad dhankaas fiirino, waxaa jiray in ciidamada dowladda ay baaritaano sameeyaan oo dad lagu soo qabto, dadka lasoo qabto ayagoon maxkamad la geyn oo la xukumin ay mararka qaar kasoo muuqan jireen warbaahinta, gaar ahaan SNTV. Dadkaas waxaa ku jira kuwa aan shabaab ahayn, arrintu weli ma jirtaa oo wejiyadooduna soo muuqdaan, mise waa waxba laga bedelay? Waa runta, mararka qaarkood way dhici, khaladaadka noocaas waa dhici jireen, laakiin wax walba waxbaa laga bartaa. Dadkan waa eedaysanayaal. Haddaa aragtay xataa hay-adeenna nabad sugidda qaranka tweets-ka ay soo dirto marka ay dad soo qabtaan, waxay isticmaalaan erega eedaysane. Marka waxyaaba badan waxaa jira sidii ay ahaayeen 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ka hor aan hadda ahayn. Waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan dadka iyo howlgallada, iyo waxaanba ka fikirnaa hadda inaan lasoo duubinba generally oo aan camera aysan wehlin, siba loo avoid karay ama looga fogaado in dad innocentisa ama aan dambiyo lahayn ay xaalado noocaas oo kaleetooda ay dhexda ka galaan. Haddii xataa ay dhacdana, si taxadar lahaan u kafar karaynaa dadkaas, inaan wejiyadooda lasoo saarin, inaan dowladda iyo suuraddeeda iyo muuqaalkeedaysan u fiicnayn dad soomaaliyeedoo la jajuubayo, meel la geeyo, meel laisugu geeyo oo la kala shaandhaynayo, in muuqaalkaas uu waddankeena ku bato. Way gabagabadii aan marina agaasime, TV-ga inta badan waxaa saaran warar iyo barnaamijyo siyaasadeed oo dhanka dowladda ah, waddankana waxaa ku nool caruur aada u badan. TV-ga caruurta waqti siyaasi maskaxdooda uu u dhiso, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan ugana fogaadaan dhibaatada dalka ka jirta. Caruurta mujtamaca guud ay horta qeyb ka yihiin. Barnaamij caruurta ku saabsanaan lahaan jirnay muddo ayuu hadda hakisan yahay, sabab la xiriirta contentiga iyo wax uu soo gudbinayo oo aan marxalada kamida ku qancanay inaysan sidii la rabay u abaabulnayn. Hadda xataa uule iyo hay-ado kala duwan oo arrimahaas ku takhasusay waxaan kala hadalnay inay naga caawiyaan contentiga, waxyaabaha la xiriira iyo hababka khibrado ay nagu kordhiyaan. Haddii la yiraahdana mar dhow waxaan bilaabaynaa barnaamijyo caruurta u gaar ah oo dedicated u ah oo iyaga u gaar ah oo si ay ka shaqeynayaan dad murabbiin ah oo fieldiga waxbarashada iyo aqoonta iyo psychology-ga iyo habka caruurta loo tarbiyeeyo, loo daadiyo, oo mentality-gooda iyo qaabka wax looga bedelo, loo qanciyo ama loo tarbiyeeyo dad ku takhasusay. Ayaan rabnaa inaan u xulno oo si ka duwan habkii uun ahaay
manohaysa ayad quraan ma akhri kartaa iyo meesha ka salaamaysa wax ka badan oo ka qoto dheer barnaamij aynaan samaynaa rabna hay-addan oo kale markaa fiirisid uule oo aan tegay almost 42 sano ka hor barnaamijkii lasii daynaya weli socda waa industry waa hay-addan oo gooni u go-an oo maaragtay documentiyada iyo filimada iyo productionka iyo waxa ay soo saaraan hay-adaha kala duwan ee caalamka Canada iyo Mareykanka iyo Germany iyo waxay ka keensadaan industrieska ka shaqeeya arrimaha oo caruurta iyo barnaamijyada mutakhasiska ah ee caruurta loogu talagalay ageskooda kala duwan kasoo bilow xilli 3 sano uu soo gaaro ilaa iyo inta uu ka qaan gaarayo marka waa qiyaasi kartaa farqiga noo dhexeeya marka arrintaas laga hadlayo marka laakiin waxaan rabnaa adeela iraad wax taagteenna iyo waxaan awoodi karno waafaqsan walaakiin caruurta waa anugu talagalayna inaan sameyno mar dhow waye su'aasha ugu dambeysa ku weydinayaa Gaasime TV-ga wuxuu xarumo ku leeyahay dunida inta badan waxaa jooga wariyeyaalka howlgala dad badan oo wadamada ku nool jaaliyadaha naqdaan ama ha naqdaan dad kale oo wadanka degan waxay inta badan u baahan yihiin telefishinka dadka muuxa jiro gunno ama fee loogu talagalay in laga qaado si hawada TV-ga isaga arkaan oo ay dadka iska daawadaan mise waa TV dadka Soomaaliyeed dunida meesha ay joogan baa ah wax fariya actually dadka Soomaaliyeed television ayaga iska leh anaga meesha waa un fadhina berri dad kale imaanay kuwa noogu horeey qaranka iska leh taxi bayriska dadka Soomaaliyeed waa dadka cashuurta bixiya cashuurtoodu ku shaqeeya satellite-ka ayaga ka bixiya kirada ayaga ka bixiya motorada iyo korontada u shidan dadka Soomaaliyeed laga qaada marka waa public property hanti qaran waa qof iska ma laha fees lama jaaj kareeyo free of charge way wax kasta oo newsworthy ah oo astaahil in la kafar gareeyo waxaan balan qaadeynaa inaan intii tabarteena ay tahay inaan kafar gareyno wariyasha wadamada kala duwan Europe iyo America iyo Africa iyo Asia no jooga kala duwan dhamaantood waxaan dhigi karaa waa dad mutadawiciin ah oo si voluntarily ah u shaqeeya oo qalabkooda iyo habka ay u shaqeeyaan iyo waxaas oo dhan iyagu isu abaabulay oo dal jacayl ay ka tahay inay suuradda meesha ay joogaan Soomaalida ku nool inay soo saaraan oo ay dadka iyo dalkooda isku xiraan marka absolutely 100% waa wax aan maaragtay shardi ku xirnayn inay dadka Soomaaliyeed waxa loo sheegi karo ee qiimaha leh iyo activities-ka ayaga qusaynaaya in gaar ahaan dadka dibadda jooga oo aan hubo inay dal tabiye badan hayso oo dadka dalkooda inay la socdaan ay jecel yihiin marka wax shuruudaha ku xiran haba yaraatay jiraan way 17 maalin in ku dhow ama ka badan ba villain joogta erey finish aad qabatay ma jiraan oo aad nala wadaagi karto kitos ay ka mid ah way haga yaa oo maanta way agaasim in maxaa la yaabtay inta joogta villain wallahi wax aan la yaabay oo gooni ah oo finland aan ku arkay ma jiraan haba yaraatay wadamo kale oo very sophisticated aan hore u tagay waxa laga yaabaa waxyaabo aan la yaabi lahayn inay jiraan meelo kale hadii aan tagi lahayn laakiin so far waxaan hadda la soo boodi karo waxaas aan la yaabay Finland kula yaabay ah ma jirin kaliya waxaan rabaa inaan xusuusiyo in wadanka Finland uu ka mid ahaa inuu dagaal sokeey ka dhacay hadda ka hor 1918kii nin professor oo jooga jaamacadda Tambere ayaa barnaamij sheekeynaya wuxuu yiri 4 bilood ayaan istagaalno dhahay dalkan dagaal aad u xun uu ka dhacay dagaal sokeeye 4 bilood waxaa lagu dilay dad ka badan 100,000 qof kadibna xalal la gaaray markaasaan ugu dambeysay dagaal dalka ka dhaca marka 4 bilood markuu asiga iiga sheekeynayo waxa igu soo dhacday anaga in 4 bilood oo kale hadda ka hor dagaal 4 bilood dagaal yaraad inuu na soo maray marka similarities inay jiraan waxaan kaloo tagay buundo la yiraahdo the longest bridge oo weli ay ku yaaliyeen haarihii dagaalka weli ay ku yaaliyeen oo Helsinki ee dhexdeeda ku taala oo loogu talagalay dadka in la tusiyo in taariikh wadanka uu soo maray ay tahay iyo colaad iyo xilli aan fiicnayn marka maybe taasa surprise noqon karta inaan meelaha qaar ka simanahay laakiin 100 sano ka hor ay kuma soo noqnoqonayay aad u maasantaa gaasimo.